حالة دي واحد سعوتين كلها فرد حنان وكلها واحد شري مدوين كالدنب دولة الصومالية هي مامل قبلات كبودلان واحد ودين فرقلين هي التانداسي دمتابيوين اي كدح ودان لبضة دل الصوماليان هي الصومالية تاسو اي ودان حالة أبور هي قلالاسة اي كردان وحييلة سنبت قليدة لبضة دل ولا راها الصومالية هي الصومالية دولة الصومالية وحي عادة يستطي إن احترامي ويدو هشيسة دي مدة السعودي لبضة دل كوة دي هشيين إن هو دا قيب صلاان أما هو دا جير أمام مولان ويدوكتين وحي وحي يران هو دي أنك لو ريبني هو دي أنك على إيو ماله waxaad kale ogtiin ee baarlamaanka bisha todobaadkii markii doorashada ay ku jirtay maamul goboleedka Puntland baarlamaankiisu inuu fariistay qaraarana ka soo saaray inaan doorashadu ka dhicin Sool iyo Sanaag iyo Buhoomi waxa weeye baarlamaanka uma aanan jawaabin waayo waxaan ka cararnay waxa weeye maadaama aan ku jirro doorasho waxaan ixtiraamnay inaan qalalaasay iyo nabadgelyo ka dhicin Puntland iyo Soomaaliland waa deris waa dad walaala Soomaaliland waxay ku mashquulsanayd sidii ay doorasho u geli lahayd laakiin si ay uga faa'iideystaan baarlamaankoodii baa si bareer ah go'aamo uga soo saaray inay surtaagaan doorashooyinka iyagoo sheeganaya Sool iyo Sanaag iyo Buhoomi wa Soomaaliland waxa kale oo aad ogtihiin diiwaangelintii inay goobo badan oo Soomaaliland ay soo weerareen oo sanaduuq ay qaateen waxa kale oo aad ogtihiin wasiirka federaalka ee qorsheyntu inuu yimi baran iyo dahar dhulkaas oo dhan maray beel walba khudbada ka akhriyay dadka tusayay in dadkaasi ay ka tirsan yihiin Soomaaliya waxaas oo dhan waxay ugu jeedeen waxa weeye inay waxa la socday wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland xildhibaanka federaalka xildhibaanka Puntland ka socday marka waxay ku soo xadgudbeen xuduudda Soomaaliya waad ogtihiin ciidamada Soomaaliland shalayto hawshoodii caadi ahayd ay wateen tukarraq waxa weeye waxay ka bintahay Sool waxay u dhaxaysaa Garoowe iyo Sool bay u dhaxaysaa iyo Lascaano weli xuduudeni marka la joogo tukarraq weli waxa inoo dhan 45 ilaa 50 baa aynaan gaadhin xuduudii marka ciidamaduna waxay wadeen hawshoodii caadiga ahayd waxaas soo weeraray ciidamada Puntland taasina waxay tusaa daandaansi iyo dagaal inay rabaan waxay tusayeen waxaad ogeydoon kale waxa joogay Garoowe madaxweynaha federaalka ayaa joogay marka si ay u muujiyaan inay dalkan iyagu ka taliyaan waxa weeye dagaalkaasi soo qaadi waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliland dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliland hadii ay sii socoto in loo diyaar garo sidii loo difaaci lahaa dalka waxaan kaloo hambalyeynaynaa ciidanka Soomaaliland oo waajibaadkiisa gutay oo dhulkii weli xuduudii wax badan ay u hareen laakiin maalinba meel ku sii turkaya marka intaasaanu maadaama wax is dhaceen waxaanu garanay golayaasha in lagu wargeliyo wixii hadba dhaca marka intaas waa golaha waxaanu maanta ugu xidhnaa marka idinkana waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye in intaas dhaceen wixii dambe soo kordhana
كره ولا سعد سينا.